habeenkii xalay ahaa ayaa halkan oo ah hotel daalo ee magaalada burco lagu soo gabagabeeyay carwo ganacsiyeedka sagaalada oo muddo 17 ah ka socday halkaasii waxana ka soo qayb galay gabagabada carwo ganacsiyeedka Soomaaliland maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliland ugu tunka weyn haween bahda dhaqanka iyo aqoonyahan kale oo tiro badan ugu horeenba waxa munaasabadaasi daafuray gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ee gobolka Togdheer Mustafa Maxamuud Sheekh iyo xubno kale oo ka mid ah gudidaasi dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin todobiya fartan kun ilaa konton kun oo qof waa todobiya fartan kun ilaa konton kun oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay 1.5 ilaa 2 million runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan soo karo carwada waxa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeenada ah ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guud iyo dibadba joogta aan ku soo jeedinay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco inay tahay meel u qalanta in la maalgashado loo soo guuro laga furto xarumo ay yaallaana wixii kasta oo u baahan in ganacsi loo sameeyo hawsha danta guud iyo carwadaasi u qabsoomin lahayd baan u habeen iyo maalin baa ugu culaynaynay qaybihii ka qayb qaatay dhammaantood oo nagala qayb qaatay hawsha adag ee dhowaan maalmo dhaweyto iyo muddo dheer baa ahayd riyo muddo dheerna ku taameynay ka guddi ahaan iyo ganacsata ahaanba inaan mar uun suuri gelino inaynu tusno carwadaas inaynu qaban karno waan u mahadnaqayaa ay ugu horeeyaan runtii ganacsatadii waaweynay ee halkan la fadhiday caawa martida ku ah farasaab ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo gudoomiye ku xigeenka degmada Burco Maxamed Xoday qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliland ugu tunka weyn iyo waliba bahda dhaqanka oo halkaasii ka hadlay ayaa tilmaamay ahmiyadda rugta ganacsiga Soomaaliland u leedahay ganacsatada iyo waliba sida hufnaanta leh ee ay uga soo dhalaaleen shaqaday u hayeen rugta ganacsiga Soomaaliland aanan ka abaal gudi karin tiida adeegyada aanu bixinno ay dadku uga helanayeen muddadii ay carwada tani jirtay waxay muujinaysaa intuba dareen weyn bay ina gelisay oo dardar gelinaya ganacsiga iyaga waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Soomaaliland iyagoo u soo mulbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jirro haddii dhalinyaradu $5 ay ku shubtaan bisha oo dhan inuu internetka ku filan yahay carwada waxaan kaga qayb qaadanay internetkii oo 4G aanu discount fiican samaynay marka waanu kaga soo qayb qaadanay carwadana waxay unbasti gelisay dadka kan ruut ganacsiga maamulayay iyo barnaamijkan si wanaagsan oo habsami leh oo gobonimole way run ahaantii u dhacday waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa gudida rugta ganacsiga ugu horreeya gudoomiyuhu transactionlaya afka shirkadaha ku midoobay last group waxaan sidoo kale u hanbaliyeynaynaa rugta ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo run ahaantii suurta gelisay inay qabsoonto isla markaana si qurux badan u soo gabagaboodo carwadii sagaalaad ee ganacsiyeedka reer Soomaaliya in dadka dalkanihi ay dalkooda maal geliyaan oo ay lacagta hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maal gashadaan oo warshado ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee gelmitadan oo kale hadda wax ku qoraya magaca Soomaaliland waddanka laga dhoofo waxaa ka jira sababtaanu sameyn ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ugu horreeya gudoomiye Mustafa Sheekh Maxamuud oo aan uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen in carwadani Burco ka qabsoonto indhaha caalamka oo dhamina iyo maalgashadayaashu ay Burco ku soo jeestaan aad baan ugu mahadnaqaynaa waad aragtaan sida nabadgelyada inuu fadhino iyo sida ay nabadgelyo inoogu qabsoontay carwadii mahad celinayna dhammaan dadkii ka shaqeeya la koob kare ama ganacsata ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan mid walba waa u ducaynayna ilaahay subxaanahu watacaala haydin sharfo waxaa iyaguna ammaan iyo hambalyo iyo ducaba mudan kuudooda rugta ganacsiga gobolka Togdheer oo ugu horeeyo gudoomiyaha dhalinyarada ah Mustafa Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa wax soo saarka qaranka waa tan baahida aynu kaga baxayno
iyo durufaha dadkan iyo dalkan ku gadaamin. Fursadii maalgashiga gobolka Togdheer magaalada Burco iminka way furan tahay oo insha Allahu Ta'ala maalmo dhow waxaan is leeyahay dadka doonaya inay maalgashadaan maalmo dhow way ku adkaan doontaa. War fursada ka faa'iideysta ganacsatada iyo qurba joogta iyo cidda maxayta reer Soomaaliland iyo geeska Afrikaba fursado badan baa ka furan iminka. Ayaan leh Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta SBC magaalada Burco. anugu se waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. anugu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warmaahay run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaash, bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaha maxaad mar hore iigu sheegi weyday. Fikir, fikir, fikir.